Masuuliyiinta xisbiga mucaaradka wadan iyo xubno kale oo tiro badan ayaa si weyn gegada diyaaradu ka haadaanay magaalada Hargeysa ugu soo dhaweeyay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro oo dalka Sacuudiga ugu maqnaa si uu soo guto cimrada. Intaa ka bacdina xubno ka tirsan xisbigaasi ayaa ka warbixiyay socdaalkaasi. Maanta waxaan ku soo dhaweyneynaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ahna murashaxa madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo safar cibaadada ugu maqnaa dalka Sacuudi Arabiya magaalada Barkeysan ee Maka. Kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee xisbiga ee garabdhigiisa ka duwan aad baan ugu mahadcelinaa siday u ajiibeen ballantii xisbiga ugu fidiyey. Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa hadalna xisbiga wadani gudoomiyihii golaha wakiilada ahna gudoomiyaha iyo murashaxa xisbiga wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro iyo wafdi uu hogaaminayo. Wafdigan waxaa ku maqnaa cumrada wafdi ballaadhan oo xisbiga wadani ka socda. Halkan waxaa ku dhan xisbiga qaybihiisii kala duwan, heer qaran, heer gobol, iyo qaybaha kale xisbiga ka kooban yahay garabyada iyo qaybaha kale. Dhankiisa gudoomiye Ciiro ayaa ka hadlay socdaalkaasi waxaanu tilmaamay dhammaan shacabiga reer Somaliland meel kastay joogaan. Marka hore ciid mubaarak, ciido badan baa runtii iska keen galay. Ugu horeysa ciidda bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa dhammaan shacabka reer Somaliland inay ku ciideen nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaa kale iyaduna 26 joog ku beegnaa maalintii xornimada Somaliland ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska. Maalintaasoo maalin shacabka reer Somaliland wada leeyahay bari iyo galbeed. Marka dhammaan shacabka reer Somaliland waa ku hambalyeynaya maalintaas. Waxaa kale 27 ku beegnaa maalintii ay qaadatay xornimada Jabuuti. Dhammaan shacabka reer Jabuutina waa ku hambalyeynaya maalintaas. Muddadii ugu dambeysay waxaan ku sugnaa magaalada Maka oo ay tageen dad badan oo muslimiini oo dunida ka kala socday si ay u soo gutaan cimrada iyo maalmaha ugu dambeeya 10-ka Ramadaan. Sida caadada ah oo muslimiintu aad u tagto magaalada Maka, dad badan reer shacabka Somaliland waa tageen, dad badanoo malaayiin oo dalalka Islaamka socdaan ugu yimaadeen. Marka waqtigaa kooban unbaan ku sugnaa magaalada Maka iyo 2 maalmood ee ciidda. Waan ku faraxsanahay inaan si nabadgelya wadanka iigu soo noqdo. Isagoo dhanka kale xukuumadda u diray fariin la xidhiidha doorashada, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa in hawlo badan baynu horyaalla ay ugu guulaysan tahay qaybintii ama qaadashadii kaararka. Labadii gobol ee ugu muhiimsanaa Somaliland waa gobolka Maroodi Sheekh iyo gobolka Togdheer. Iyagana shacabiga reer Somaliland ee labada gobol waxaan ugu baaqayaa in si nabadgelya muwaadin kasta uu qaato kaarkiisa si uu helo xuquuqda inuu codeeyo hana doorto. Si uu helo waxaan ugu baaqayaa in kaarka uu qaato dadaal weyn la sameeyo runtii si hawshaas aan nabadgelyo ugu dhammayn lahayn. Arrinta ku saabsan doorashada aad mooddo inaan kusii dhowaanayno, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland in wixii hawsha kaga aadan ay ugu horeyso dhaqaale bixintu. Lacagtii doorashada weli barbaar dhigan sida dee wararka ka maqlayay. Baaqaya xukuumadda mar labaad inay dhammaystirto wixii dhaqaalka ka dhiman hawshaasi si aanay qarbo inoogu noqon guud ahaan. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.